Ja, vad är den? Markian det, Juna är imma, Suahle är imma vann det. Vad så sa han att han fått gås nu i Nur da bela nur idi naga takura nur da bela la kuride dokhle kan gadin der wa ya ya was le dokhan wallahi billah yo naga yimit wa rona no khelin ya wa mo naga shib da wa naga frona yared ha so gal uid billah ya asma joga bes ana ya riyala masa bes ana naga tag da dokhan wa iwala an waakana aad hurtadiin wa iga beer daray mana imaanin ayaab ma loo awada dhan waxa la isdhay amas usku soo jukeeyey usleen uma leeyahay ka waran mana soo jukeenin badiisas iska jira anas muruk igu dilaa muruk alla ogdi dukaan yaa boy hurdadu nahas waya naga tag ibadka imaanin dad duqya wa dirad marka la soo jukiya din ka fur leh umri oo khangar ima yeroyo mas dhigtay leba umri yalkaana inta isgaad gaadaana ma ku hurda la'aan na wuridaan umri khan gara yiro ya umri khan gar si kale wax mu taqaan umri ya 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 waaw ya waaw ya waaw ya waaw ka kaaw ya waaw ha khawr ya اخفض سيرور يا مكبك شرح على الشخفير مصري ما جوه مكيت بابا انت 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 انقلع كير شرح على يا كوه اجتك اعوذ بالله من شر الرجال ما هاي درسكي درسكي يا بقى اول ما باو واو ديرسك وقتوها وقتوها ده واو ديرسك واو قايلين يا اخي ديرك حتى واو وقتوها ما واو كيما برسرا شوف هاي كشف الدنيا برسرا كاو جدك هيكي ما هو سما جيني برسرا هيك واو ديرسك باو جيني برسرا ديكرك مرجع الى باو قدمتك مرجع باو باو اغين اغين شوف اطمع دوله انا ادوغا باو باو هذا adoga ngai sifrai fir ani abamiyo abamiyo mai ada jine atma adoga adoga mahari marjuna da tuwa sora ada menin dado inan so giliam baka bsai magla entin jiru si nugli le nor ama si so baha salatada mai jifta idi salatada malakala kasai boy sala man kordoda tirpirik tirik kinya operatinya mingiri bukan isa besoka iu kerja fali apa yang isita iu kerja iu dah kerja apa kira biasa awal dah ya selalu sesuatu biasa demi dah lah ala dia mana iya warkar ila kuang ya sok ada ikatan film kecil lah ada ikatan kawang apri kira ah lawat dah malam mana maya wahai ani wahai ya apikin mau angha apikin usai mit ila sotim itu amin kasim itu atim itu ahat hortina simit awakat satu ayat waa ku cadahay waa ku cadahay hooyo
anaka sirta saax jirnee xal maxaa dhulka noo sii xiseen warkaa waxmaa ka jira hooyo walahay maya gabdhaha iyo awalkii hore aniga dhulka waxaad ku seexan jirteen waxaad dhegaysan jirteen rekoord kabacdi waa ku gamaadeen caawaana waxaan sida furaaqada yar waana iska seexday ruurdaana ila tagtay gabdhahayga ninkan ciraan ugu taalasan ballansan been iga sheegayaye hooyo ninkan maya anaka sidaa rekoord ku dhagaysanayna ayaan dhulka iska jiifa jirnay ninkan hooyada wuu nabaaya waa dileyna aqligiisa ayuu ku gaaray inuu isbadbaadiya ayuu rabaa laakiin cawad mama naga fakana waa garaacayna ninkan mayaan ku dhahay ruwaa caawsaa rekoor u dhegaysanaynaa dhulkaas ku gamacna maya anagaa been walba sariirtaana seexna laakiin adigaa soo galay waatumaynaninkasofio inta maka tagaay arsagaal sac waay waan ituuga ficil waa dubka ku hooyan war rekoor haddii aynii sidii rekoorka yaa dami iyadaa damisi markii rekoorka ay damisi oynii jijiifisi saliida inii marisi waa soo dhumatay maxonka kilidaa laga dhabay kilida inaan ahay lacala abtigiina abtigiinaad oon qabtay cawad sagaal sac inusu soo oon haayo biyana mani dirsa karo difaacaas ku jira abtigii lacala ashuunkana waa yaqaan abtiga meesha iseelo abtiga waxaa waajibku ee marka hore waxaa suubihaa lugtiisa isqaadaa iga barta waxa iga bartayaa lacala waay berika maalin haddii abtiga asbax suubiya lugta hore isqaadaa tan kalaa suxijiya anta socda ashuunkaa socdaa sariir mujawoosartid ashuunkaasu socdaa sariir jawoo waxaa ka daran duumadata socda